irkan geli dhulkan gubahayaa goocashada beena waa waxaa galduur ugu jabteen 10 goorooda hadii hadal gantaal noqon lahaa gumacyo soo faysan gidigi isaaq maalin baa gudbi lahaydeene daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena sarka dhaban oo kala dhigadaba aad kala socotaan TAR TV Faarax Nuur Wacays oo loo garan ogaa Faarax Nuur wuxuu ka mid ahaa hal curiyeen iyo hal mucaad suugaanta Soomaalida kaga qoran baal dahaba isaga oo caan ku ahaa gabayada duulaanka iyo dabracelinta ah isla jeerkaasna wuxuu adeegsan jiray halgaadada automatic ronta ee aan laga kicin wuxuu ahaa sida la sheego nin xaqoodir ah oo in badan u jiidaal galay inuu duulaan hodiyo tiyo suugaanta uu kaga hadlayay inuu xor ahaado ay ka midka yihiin dar aanu ka been sheegin weligii iyo waaqi waxana ka mid ah nin muqaamudkiisii galo qalinka loo duugay jeer uu qarfooluhu nin weyn qadada weydaarsho waa qaafil jeer ay indho qacu yidhaahdaane qabkii weli ma dayn ciise dhamal laysku qoonsaday waa waxay qarqoor leeyihiin waxaan qayoomayne haddaan nabadda loo wada qasiyin way iska qiil jaban waa taa raggii qoomana qaar xabaal yahay goorma run iga qaadateen qaan yara dirirku qalbi hadalka lagu laankidaan qaar ka saamiciye waa lagu qiyaamaynaya arabka qaaro we bal khilaafka daya geediga idin qadaacaya qayrada xaggee lagu wada qadow ku meereysa qaandaawahoodii maxaa qoriga loo siistay qaalmaha rasaasii maxaa loogu wada quuray qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo qusur oodan shabag laysu qubay qoolad iyo xeerad qulaab iyo kulaab iyo lacaab laysu qarinayo qiyaamada kobta daahira aan qunugu soo jeedo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane maana mindiyalay qarshaa laygu qali doono qaafada ismaaciil jibriil qoonka sacad muuse awalka nuqaadaanka guud qayb wadaag noqone qaaliga albaasaan ka dhigi qaarka naylaha ee qajajuu hadilo geelayaga qululka dayreede qoriga afmeer iyo si godan qodax la'dii tuurta qar waraabe iyo goob intay karintu qoynaysay qool caday iyo laandheer halkay qunugu foofaysay ka qamaadnay goolki iyo wankii qarada weynaa ee qolqolkaan isaga muuqaniyo qayd la wada ooto qariirka iyo daankaanu nahay qaranka guuleeda inaan haatan kala qaadanaa qaadir soo rogaye qatadeennii kala laasanay iyo qulubki shaydaane waryaadha kala quubsanee qoomobalaada waxaa la yidhi waaba waxaa laysaga carra qaaday aadan jugle iyo inankii uu abtiga uu ahaa ee la odhan jiray nabase nin magaalo ayuu ahaayee nabase oo magaalada ka xamaasha ayaa geel gatay wuxuuna geelii ku darsaday abtigii iyada oo la sheego waa iyaga ayaa la hooda in geelaasu tarmay oo 4 halaad baarka ka gooyey aadan jugle geelii waa damaaciyey wuxuuna ku yidhi 4 hablood oo uu dhalay midkeed baan ku siiyey ama heble isna waa yahay buu ku yidhi iyo inuu soo tabcado in la wadi jirayba intuu maqnaa ayuu aadan jugle nin kale kaga yarad qaatay gashaantidii uu siiyey wiilka waabtiga uu ahaa nabase ayaa maqlay arrintii oo isa soo rogay isaga oo markuu guryihii yimi abtigiina ugu halceliyay inantan dambe ayaaba ka qurux badan abti oo aan ku siiyey wixii horena iska ilow wiilkiina waa iska qancay leen abti waa beere mar labaad ayuu bixiyey isaga oo aadan jugle nin kale kaga yarad qaatay inankii nabasana waa soo laabtay tiina mid saddexaad ayuu siiyey isna waa iska laabtay qabarba waa dambeeyaaye markii 3 hablood la bixiyey ayuu abtigii u soo qabtay inantii 4 taasoo nabasana ku qanci waayey maadaama uu abtigii aadan jugle ku sameeyey waxaanu waraabe adhi ku sameyn kibir iyo waliba joorfal nabase waa ka soo boqolay abtigii isaga oo isku soo shubay ceelka burco wuxuuna u yimid nin tumaal ah isagoo aafaray u tiriyay uu ku leeyahay ii dhidib abbaan kuguma dhaco sulub dhalaalaaye ii dhidib dhashii aadan baan dhowr ka dirayaaye
nabasi ayaa dhowr habeen kadib ku soo hoyday gurigii abtigii oo uu isula gaabinayo dhagar aanu ka kicin. Aadan Jugle ayaa neef loogay, wuxuuna hilbihii ugu dhiibay intii ugu dambeysay ee uu lahaa waan ku siiyey, isagoo nabasi gandooda ama hoganaya xerada geela horteeda. Isaga oo dhulka xariiqaya ayay gabadhii hilbaha u soo dhigtay, xilligaasi oo uu joojiyey xariiqii dhulka isagoo jifidii dhulka ku mudmuday. Inantiina way laabatay oo aabaheed ayay ku tiri ayaa ahee ninkii go'aan ayuu qaatay, una sheekayn maayo oo ama anuu ii dilayaa ama adiga ayuu ku dilayaa. Isna wuxuu ku yidhi maxaad aragtay, iyana waxay sheegtay inaanu hilbihii cunin iyadoo kaba soo hor qaaday. Haddii aabbayd maayo Aadan Jugle huur iyo hoor midna iskama saarine, xeradii geela ayuu gogol u qaatay oo madaxa iyo minjaha ayuu maray. Halka nabasena markuu dhagida abtigii galay wax kale kuma garatide, uu yaryareeyey isaga oo duburna hawd ka xulay markuu raqdiisa ka tallaabsaday. Nabase waa la soo qabtay isagoo ciidamadii Faranji ee Britain ay ku soo xidheen jeelka Mandheera oo ugu dambeyntiina lagu daldalay. Markay muddo halkaa joogtay ayaa la sheegaa in reer way soo golo fadhiisteen oo waxay dhaheen reer Calow ninkii Aadan Jugle magtiisiina siiya halkaa loogu hal celiyey in ninkii la dilay loo dilay oo aanay ma kulahay. Shareeca Islaam bay tagtay oo waxaa la isula yimi wadaad ciidagal ah oo Yoonis ah, isla jeerkaasna reeraha Qur'aanka u dhigi jiray si uu u kala saaro, halka wadaadkiina uu halkan la yuurusaday gabay uu ku yidhi eebowday habar Yoonis ee cududahaagiiye caqligaagii baa soo dhintay iyo camaladaadiiye kala culus nin reer Cali ah iyo reer Cirse Cismaan. Tani waxay soo duduuday in reer Cali gabay uu wadaatiriyey shareeco looga dhigo oo ay halkaa ku bixiyaan magti Aadan Jugle. Arrintii ayaa waxaa maqlay Faarax Nuur isagoo halkaa ka tiriyey gabaygan, wuxuuna yidhi awal hore wadaad buu ahaa awna lagu sheegiye, astaanta ay lahayd culimmadii waan ku aragnaaye, indha xamille iyo hoobalba aayadaha u dhigee Ibliis iyo Fircoon bay qalbiga iini kaga tiile, aakhire kitaabkaagu sow ku ashkateyn maay. Wadaadkii waxaa loo bixiyey indha xamil iyadoo malcaamadii laga qaxay oo ay sidaa ku xidhantay oo aan dib loox loogu soo qaadan. Gabaygan wuxuu Faarax Nuur ugu caqli celinayay baa la yiri laba qabiil oo Idoor ah oo is afgaran waayay, sidoo kalena dagaal dhex maray, kuwaas oo isugu la qabtay rasaasta, isaga oo ku guuleystay inay dabka kala dhigaan oo halkaa ay ku joogsato xinjitii qubanaysay. Wuxuuna yidhi anaa mudan anaa midha ku dheer lay hormari maayo, waxa mataanuhu uu ka dhacay maalintii hore ah wax yaroo la maarayn karaa, mariyay Idoor ah mid mataanta low duuban tahay oo meel kikici waayey magligaa dushiisa ah, intuu koru mirdhaabaayo naftu way macaan tahay intaan la ismahoobiyine, allow yaa rag waxa uu maldahay maanta garansiiya. Iminkaan waxba idin maqnayn, labadii meelood ee kulun bay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda. Gabaygan wuxuu Abwaan Faarax Nuur tiriyey waagii gaaladii Yurub ka soo gooshtay ee ay geyiga Soomaalida qabsanaysay. Wuxuu abwaankii wadaniga ahaa ee Faarax Nuur Allaha u naxariistay ka guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la aaminin gaalka sidii uu eebbayna faray. Wuxuu abwaanku ku bilaabayaa in astaamihii aakhiru samaanka iyo maalintii qiyaamuhu ay fafaalahoodii muuqato, waxaana uu yidhi Ingiriis amxaar iyo Talyaan way akeekimiya arliga la kala boobaya, nin yutaal roon ee anse ila ah aakhiru sabaan ilgiyadiisii orgiga riyaha taadaxo oo dafaaliga ee waa duni habli loo ogaa aqalka diideene ansa ila ah aakhiru sabaan iligyadiisii waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii gooday oo aaran soo hadhaye, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahaye ansa ila ah aakhiru sabaan iligyadiisii, waa duni xaqii la arkaya la arjumayaaye, waa duni akhyaartii lahay iibku doon tahaye ansa ila ah aakhiru sabaan iligyadiisii. Afka iyo adduunka hadlo oodan sadarkiiye, ninka gacanta midig oodan tahay laga iroonaaye ansa ila ah aakhiru sabaan iligyadiisii, niman yahobaldaya xaajada lala agugaayo odayaasha loo yeedhay ee la anfacsiinaayo asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddaa niman islaamiya tihiin Aadan Farciisa oo aydaan ilaahay ka goynhayna oodine eh, hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiye inaga daayayay inaan ku dhicin bahalafkiisii. Allow magabi ina warfaa suldaan oo ciidagale ah reer guuleedna ka sii ahaa ayaa waagii Arab iyo ciidagale ay culloobeen u gabiyey Faarax Nuur,
ويلكاس دان يرادا هاي سغو قبيلة هان يقف أهان باودو ريا فارح نور وحا وجري نبسي قودة يا قاي دولة أرق غور لا جوغا بأي قريها بالايس دبا دقا قو إيا جيلا لي هالكو غلو قدوم با ودعاي قام الروب يدي قنتا كبير تواقي هورا لغا قررونا يا إنو عرب قرمامي يا دقال قلين باعين كينو إيا إنان قدي دي سنكيو دقاها قارقو يو ربو قالكو مو نوفا صحو قوغا وحان يالو قولنا إيا قولا سلطان جيسان كالرونا قود بو كوداقي آبهاي قام بيو فرسي قرقاقي يو قرقي ساسينا قودي ريهو حمية قلب الله وإيا باتوشا قلالك ويسادا إيه قنبالا ما شاقايستي روكتا قني قنو يالي فارح نرو هذا الكويل كقادن وايا يا وجوابو إنا ورفا سلطان وحانا وجل أبترسي ندي ني قرري أوا قدبون نهاية هدي قدبتي إذا أوميها قيدو لو مريي أنا مان قفا عادا ريدون قادن كورهيب قردقان كمان لي فديو قليا بارود وحي نغا قردران جيدا المان قودا كغسارو كوب لغو جيرتي ميل لغو قو أي أوي قيدو أولو ليسو قمان كانا دعسيقا لايسكا وضو لبدا قيسود با قرقر كنا هلبها بوبا يو قرو حسو ساري ولي عرب قرمامها دقال قو عما آرياشي أو قيلام يادان عرق قوب أوارا لها وحساد قران قرقر باته قود عداد ديقاي قلب اللاو إيوان طلا قرالك ويزاد إيه لبادو با قراد لاو يهو وقب شقل كيدي قون يدو هدي أي بحضو قوقو أباروبو قربوت كان لليو ناقهان قققو ديقاي شير قدية هدير هير تلكي قاري سوغو ميرو أنيق إيو طبان لو قرتي با قورتي دو بحاي أو ولي با قيرار كأيو قبايقو إي ديري هلكو نعاسكو إيقا قابيان قران أقوموي سيدي روبين تو قاحتر سداي قوبان كسو هوري أما قالا دي بيردiga أو قيدو ديري رايسا أما رمد نرقيه لغا قرو قوبايو اون هايسو أما سيق دبلالا قادا يو قلي كور هورايا أما آرين تو قونش عوناي قلي يهود كيسا أما معيس قد كي لغو شيدو قبي كي يريسا مقام إيه هبين كي هرددا قود واني قرد كمالولي قول إيا تاياك قرادا حابالي قباهير تي دود كيدا وين سيقل قلانيسي قمبركي أبارسو إيا ودنيو قبن انتي إيكتا قل قلاها چاليلو إيا هاليا قافك درر ويني قنتيغا شيشا ميشا إيو قوغا قعان داري ديالي هالكا دمسكو هوس اوغوغو او إيو هرادا قاقابان نيمن باق قدامن او انتا قاركو ميرسادايا قوغا دو هالاقا سوراري قالي موغي هدي كالاسا قولافتن كيو قوحنك داي فارحين تو قبايقي كون نقضي يو ويلكي يراقو هامي إساقا او إساقا صور ديجي لباح قبياقو واقف كلاب لألا يريا سيدي او فارح نور شاقاي او ألا ويديستا ايه نقطي او نينكي لان يرادا ها وحالا شاقا ان لباح حبين مدوقاتي وحانا ويري قل دادليقا قلبا لقو دايا لقدن بايايا وليقين بعيل دوليس له يا دلق تلاه دانا دبال لقو مرقدو رير افتاق وادكسين جرايا دركي كراداشي آبها كوغما داين ملاها ميدو ورفا دايريي او داهم باعتهاي آركي دابولانهي اون ديباد جوغين دودادا جيلا ويل كان سيدي دوري كلبودي اما دوي يحاس اوغادعان واداد آخرة مركلا واكيلها فارح نور ادون واوانا ايها شمو وريا شاك شاكا دادكا سيدان كودا وينهي بان وحوغو شاكا يهدان عرب وحا يالا ايه وانا كالاقو سيسو انان دانتاي واريا ايقو واناك ماه انتاسي ايه نكوسو قبقبينينا داوة برنامش كيني سر كردبان ايه تدبات كانو نكوسو قادن اي هالقماقي فارح نور برنامش كان لميده انتاي نكو كل مدونا وانيقو اه محمد ادن ديرو ايدي كتاك اياه نبتقل يو ايه نوري كولانتي baxay lagu guuray subax ma kasuubiya rabow sara u qaad waa mid lagu socdo hadaad u dhiraadaasato inaad waxoogay ka wala curaagato lacagtu la kaaga jirto saad adon me kale u daqaqay fadlan taabo xidig 353 44 xidig qadarka lacageed 4 gees sarif lacagtaada ee kaarka ee dahab waxa taabanaysa hadaad u baahay qabto inaad ehelki wax u tuurto fadlan taabo xidig hal eber 9 xidig 9 3 eber 4 3 eber صدح حدق قدرك العقيد يا فرقيس سوبيا مني أغسيانج سوبيا مني أغسيانج.